mudan wasiir maanta halkan kugu soo booqanay waa fulinayna amarkii go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada in la keeno laba geel laakiin anaka maanta waa bedelnay ka wasaarad ahaan waxaana ku bedelnay waxay tahay waa kaluun ama malaay oo maanta ugu deeqnay ciidamada dalka booliska iyo militariga oo maanta dadaal aad u badan oo aad u wanaagsan ay u hayaan dalkii iyo amniga sugayaan marka mudane wasiir naga gudoon halkan oo kaluun ah oo maanta ku wareejinayno maadaama bii'adiina u fiican tahay inaan la bedelo tan kalena ay tahay anigoo ka soo jeedo gobolka banaadir aan naqaan xeeb geelna ma dhaqanno anaka waxaa dhaqanaa kaluun marka sidaas awgeed wasiir maanta waxaa go'aansanay ka wasaarad ahaan inaana barno ciidamada iyo kaluunka muhiimadda leedahay marka qofkii geelka keeno muhiimaddu geelka leeyahay uu yaqaanaa qofkiina kaluunka keenana muhiimadda kaluunka leedahay uu yaqaanaa marka mudane wasiir naga gudoon kaluunkan maanta nagu wareejinayno ciidamada aad aan u mahadsan tahay macal wasiir khadiija makhzuumi aad baa u mahadsan tahay maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in geelii laga nastay oo xagga malayga loo kacay ama kaluunka waana hantida geelo keliya ma dhihine malayguna wuxuu ka mid yahay qanimada ilaahay nagu manaystay ee ay tahay in laga faa'iidaysto oo la barto marka aad baan kaaga mahadcelinaynaa waana ku faraxsannahay in ay ciidanka geela laga nasiyo maanta oo ay kaluun maanta loo geeyo aad baan ugu faraxsannahay waa kaa gudoomnay aad baa u mahadsantahay